warbixin baan kaaga hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa, haddii ay Soomaaliland garow qabsato, aqoonsigeygu siduu noqonayaa? Iyo warbixin baan ku hayaa qof kasta 10,000 gaarsiiya. Haddaad 10,000 gaarsiisiin, barnaamijka ayaan galayaa. Waxaan kaloo ku hayaa gabadhii cuntada ku istaagtay ee cuntada ku tumaday oo labada lug ka jabtay, Ilaahayna nacdal ku riday markii ay cunto masaakiin u baahan tahay ay ku tumatay. Cuntada dadka jooga waddankii, cuntada waxay moodayaan in la soo iibiyo. Cuntada waxaa laga soo qaataa, waxaa jirta meelo qofka aan shaqaysanayn, waxaa jirta meel kaniisada oo laga soo qaato cuntooyinka. De walaalayaal, 150 waad igu daawanaysa shaashada, lama qaraacayo, maxaan sameeyaa? Baasha hawada mar qura ku dhufta, aan afka la qaado walaalayaal. Icaawiya anaa ina caawiyo. Shaashadaan ka dhintay, shaashada ololiya, barnaamijka aan galo, 8,000 baa iniga dhiman. Maxaan hadlaa walaalayaal? Shaahigan ku noqonayaa. Shaashada ololiya, aan galo barnaamijka, idinku iga faa'iidaysta, anaa iniga faa'iidaysta walaalayaal. Hansi dayna cod laga helay wiil ka soo jeeda Majeerteen. Hansi dayna codka cod laga helay wiilka aan sii dayna uu leeyahay Majeerteen oo diyaar garooba walayna qabsanayaa. Codkan sii daaya wax yar isuga. Weliba sheekadan waxay ku noqonaysaa Majeerteenku aad inay isku hubeeyaan haddii ay yidhaahdaan Soomaaliland kusoo dhawaadaan ama ay isiraahdaan qabsada, si daaroodka oo dhan ay iskugu tagaan. Wax soconaysa ma Soomaaliland ka tallowda xadka maa dhulbaanta looga baahna dhulkaasoo dhan inay ilaaliyaan. Laakiin Soomaaliland inay soo dhaafto meelo xariiqo aanan macquul ahayn waa halis weeye. Aan sii daayo codka wiilka Majeerteen. Hadda caawa ay joogaan ciidanka Soomaaliland ee meesha joogaan ilaahow iimaan kaga qaad baa awal tukrag baa laga hadlayay. Haddaan garow laga hadlayay ma maayinsha garowe iyo qardho aggaa barana de qarnay ku beeganta qarnay garow magaalada hadda ay caawa ay joogaan ciidanka Soomaaliland ee meesha baasha joogaan ilaahow iimaan kaga qaad baa awal tukrag baa laga hadlayay. Haddaan garow laga hadlayay ma maayinsha garowe iyo qardho aggaa barana de qarnay ku beeganta qarnay garow magaalada hadda ay caawa ay joogaan ciidanka Soomaaliland oo ku siisin qaya magaalooyin badan kabacdi kabtan Ayuub oo Majeerteenka u sheegay oo la diyaar garoobe sababtoo ciidanka Soomaaliland waxay la socdaan Muuse Biixi ayay la socdaan oo ku sugan Laascaanood. Waxay ku siisin qayaan garowe ayay ku siin qayaan 15 kilomitir ayay u jiraan garowe. Weligeed lama aragtin oo kale inay dhacdo. Laakiin ciidanka Soomaaliland waxay ku socdaan saddex digta ayay ku socdaan. Anuma garanayo laakiin ma garowe inay qabsadaan bay doonayaan. Shan kun baa iniga dhiman shaashada qaraaca. Dadka Majeerteen oo dhan ayaa kacay markii la arkay inay soo dhaafeen. Awal tukarraq ayay joogeen, way soo dhaafeen boocama ayay joogeen, korba way soo siin qayaan. Marka ciidankii ee Majeerteen iyo ciidan kale isku jira ee qabiilada kale kolba dib ayay u sii baxayaan, way ka baqayaan baad moodaysa inay ka baqayaan, dib bay korba u sii baxayaan. Marka iyaguna magaaladii ayay ku sii dhowaanayaan, iyaguna dib ayay magaaladii ugu sii guranayaan. Marka reer Soomaaliland waxaan leenahay walaalayaal, meeladu socotiin ma garanayno, meesha dad baa ku nool. Aqoonsiga aad sheegaysiinna aqoonsiga ma hayaan Majeerteenku, ma hayaan. Waxaa laga doonayaa nimanka dhulbahanta laga doonayaa inay dhulkooga ilaashadaan, laakiin Majeerteenku baaba lagu taga dhulkooga. Awal waxaan ka hadlaynay sool iyo sanaag iyo cayb baan ka hadlaynay walaalayaal, sool iyo sanaag iyo cayb baan ka sheekaynaynay. Warkani ilaa shalay ayaa laygu soo celinayaa war dadka dad badan baa ku daawada sirri Soomaaliland dib loo riixo oo la yidhaahdo odayaal dhaqameed ay ka galaan warbal ka jooga meeshaad ku socotiin. Marka waxaa la leeyahay garowe inay qabsadaan bay doonayaan. Hasiida iyo codka wiilka Majeerteen ee meesha baasha joogaan ilaahow iimaan kaga qaad baa awal tukrag baa laga hadlayay. Haddaan garowe laga hadlayay ma maayinsha garowe iyo qardho aggaa barana de qarnay ku beeganta qarnay garowe magaalada hadda ay caawa ay joogaan ciidanka Soomaaliland
وعيدا كأدقوي وفي رصده ولاليا أيضا كان وحيدون يان إن الجرو وقب صدام لكن جرو وحوجنا شل يتم كيلومتر إحنا أول شيء بدل ما كنت عادنا يدي كسر الوادان لكن عدا كسومال نقول كوجا هالشو كان ولاليا وحصومالي وإن سوى الرسم ما شرتو وحبت لأن نقول صوص عتم ما شرتو وح إن جرو وريج يلا صعانود ما شرتو إن ما كانوا البهنتا مرشا إذن كأيا قيب سنة يا لكن جرو ومرد وان كرتين ولاليا جرو واحد ده قبل 60 وحين قن الساعة بوصع صي وحصل سكوت جي قرنه قرنا صنك أي ساري يهيمه والله ياب ولا ليه تمام كل مقعدين شن كم بعد مش عشان تقرأ ولا ليه شاشة ده سحولي وقرأ برنامج كان قلوا واحد دوني يا هتبا إن كهذا الله كل بحر على المركز عطوا ضدك يجو حلا واحد دوني يا حال ده الصعودي تلا مركي بين اللسوس عسي سيدك ده سادو لسوس عسين تاك تاك ولا ليه أنت بدل إن وحيابها عند عندنا واحد دونا سي أدمر كي بقول سعوتين ثاني لسه سعوتين سي دق دقة إنكوا قربها يو حسد جوتين لكن واحد دونا وربحين كصديب أنك وريال بنا مركز تعيان لحق علينا مركا تاك تاك أيام دونا ثاني لسه سعوتين ولا ليه صار ودنا كنا نوجور هيسين وما درى أدوجور هيسين هذا والله يا حبيبي ما ينسى جرو ويا غرنا أجا برنا دغرنا كبيعان رأيي كده، بس هذا أول شغل، إيه كسبال لين، إيه بس شغل، شنو تونكروا شو شنو تونكروا شو شيء، لا هو إيمانك يا قاعد بع، أول تكرر ولا يهلي، هدان قرو ولا يهلي بما ينسى، قرو إيه قرو، كابتن أيوب دارنا يا بحلي هاي، معنتي تكرر تكرر قبضان، إن عندك سمال سوسين قيم قف كستوى جوال عليها، لكن مع المحصلش على هدي قرو ولا وريجان. ويكون نقولسا مامك بوتلان لبرتبوين بيكون نقولسا مامك سوح نقولي مامك سيجرى من نقولي وديكرا وعزمة لغاية صدر إذن كادا بو عمي فريا إن مدحويني سمالا نوح توغا لاس عنود بوتوغا ولا ليا سمالا إذن كوكوبنا وحيكوسو وقلنسا وحيسكات كينسا كيف تبارك إيسكات كينسا مثلا كما دي أقوسك لو دي دوكالي وكان أقوسك حسن شيخ وكل واقعي waxay isleeyeen Soomaaliland marka bilow ciidanka gorgor iyo ciidanka danab la iniga soo daadiya qaybtan waxay hadeenay iyo ciidankan alpha group la yiraahdo Puntland bilow qaybtan la iniga soo daadiya Puntland meesha qura ee laga soo gali karo isaaqa waa qaybta Puntland marka laga soo gali karo sawta dul kale oo xamar la wadaago xuduud ma jirto xagga Ethiopia way xiran tahay oo lama soo jeedi karo dawladda ka jirta laakiin maamul goboleedka la soo jeedi karo ella soo dhaxmari karaa Soomaaliya kamida waa Puntland oo qura iyaguna waxay isleeyihiin Soomaaliya waxay isleeyihiin aqoonsigi mar hadii la nidiiday Puntland si qabsada oo garow la wareega kibac ku siisin qayaga xamar ugu tada waa sida uu socdaana wararku igu soo gaariyay inta in kale indii soo gaarin ba waxay ciidanka Soomaaliya iyaga xamar ba ugu tada oo macal galgacay ka qabsada oo fiirsada waa system soo dhow oo soo dhow وين حسوس تدلية شاورا ليا صومالي وين لسو جيدة صوتا مملكي صومالان أقوان سيبال لود دي دي عيدا كينا او صوصين قيا سال لصعودا ملكست ورياش ورركا ويتبين ايان لباكم بعد ما شير قرأي لباكم بعد ما بوحية شاشة دقراع كومن تقاين نفرو مركا وحل دون ايا آد بلود حد لي صوتا نمكان وي صوت جيدان دول بحانتا وي صوت جيدان كليو واحد ما ينا مرشارتين كتشيدان مرشارتين كتاي تشيدان نبت قلي ولا ليه صومالي أفكار قلي مركز رئيس مال لو حس ليه هين أنت حقا بل إني جسوا قلي بقول أنا أقول نقول كيد بقول نقول وعيدا كأي كورين دنا بيا قرقر إذا كسر حراه وبوده أي سليني يك كهور تجب إلا شر إلا درات ويلكسوا جدا مشرتين أنت بدنا وريها كابتن أيوب أيه ورب بدنا سيد أيه أيسقاب بقية
oo dhaaranayo leh Soomaaliland qarka ayay noo saarantahay inay qabsato wuxuu og yahay marka ciidanka Soomaaliland awoodooda qofna walaal ma been ma sheekaro awood aad bay leeyahay waxaana kan ka yaabnay maanta soo badhigay gaardiska walaalayaan ee lahayd dadkan ee Itoobiya ayay ka soo qaxaysteen kaarayaashan iyo ciidanka sidan ciidanka ugu gibalay marka waxyaab badan ba jira Soomaaliya inkuna wax ku mashquulsheen TikTok iyo qabiile iyo sheekada noocaas iyo nin maxay aadana xaqan oo maamul goboleed ka beera iyo sheekada noocaas aad ku beerateen war dadku wadankiiba joogaan wala kala qaato wadankii walaalayaan TikTok intan ka qeyliyeena wadankii wala kala qaato walaalayaan inaka waxay noqotay TikTok oo ninkii sameeyay oo waxa uu sameeyay dadka walwaalan iyo dadka aan shaqeyn intan ka dhex sheekeynayne wadankii wala qaato wadan TikTok lagu xoreeyo walaalayaan nin libaaxiye ku qaraacay nin TikTok ku qaraaca ama nin lacag ku daadadiyo waxba lagu xoreeyo wadankii waa la wareegay walaalayaan ninkii Xasan Sheekh waxa uu inuu soo toosiyay nimanka Soomaaliland markii naga jiifay walaalayaan nimankaasi codka ayaa si deenaya wiilkan uu leeyahay walaal ina qabsaday haddii diyaar garoobay aga barana deeqray ku beeganta rayi garo bayaad hadda ay weey joogan ciidanka Soomaaliland ee meesha baasi joogan shani tokra shani tokra ilaahow iimaanka ay qaadba awal tukrag walaga hadlay hadaan garow laga hadlin ma maayinsha garow iyo qardho aga barana deeqray ku beeganta rayi garo bayaad hadda ay weey joogan ciidanka Soomaaliland tira badan walaalayaan ayaa la socda ciidanka Soomaaliland tira badan ilaa inaka Puntland waxay noo joogaa dhishiishe iyo majeertaan iyo dhulbahanta iyo leelkasa iyo warsangal iyo nimanka Soomaaliland oo tira badan ciidanka ugu walaalayaan in cabsi gelinaya nimanka Soomaaliland ciidanka Haystan tira badan walaalayaan ma tuguti waa taageeraysa waa in system la sameeyo walaalayaan war ka soo kordhay xaggan aad kala soconaysaa dhaqdhaqaaq weyn ayaa ka socda gobollada bariga ee ka bacdi markii uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh inuu ku gacan saaray aqoonsigana uu diiday Soomaaliland markaas Soomaaliland waxay ka baqaysaa mar hadii aqoonsiga loo diiday ay diidan inay Soomaaliya ku biiraan xoog ayaa lagu maqoolinaya Soomaaliland xoog ayaa lagu maqoolinaya marka xoog lagu maqoolinayo waxay noqonaysaa in laga gala qaybta Puntland ee noqonaysa iyaguna dib ayay u soo siin qayaan oo Puntland ayay ku soo siin qayaan way islaalnaya sababtoo waxay isleeyihiin in la inugu yimaba burciye ninku Hargeysa dhex fadhiya u fiirsada waa barisi kuma tagi waa niloobe toban kuwa ku gaarsiiyay dhalinyarta yar barraale ahaad oo walaalayaan waa nisoo qabanaya barnaamijkan hadda galaya khalaas waad gaarsiiyeen toban kun haddan kuma tegeynay furaya marka waxaan doonayaa xaaladaha soo socda la socda waxa soo kordhaya waxaan doonayaa walaalayaal warar intaan wararka gelin waxaan doonayaa intaan wararka gelin waxaan doonayaa dadkii maxay aadanay shalay ilaa darad isuga inta waxa la yiri ummada waa loo mahad celiya walaalayaal ummada bilaadanka baa la yiri waa loo mahad celiya waxaan doonayaa nimanka ama jeerteen waxa la nileeyay cabsi bayna soo wajahday laakiin degdegina Soomaali bay inay joogto walaalayaan dhalinyartu waa qeyliya oo meel kastay ka hadlayaan laakiin waxaas wax soconaysa maaha laakiin ciidanka Soomaaliland tira badanaa walaalayaan ma nimanka ka imiday Hargeysa ka imiday ee buuca ma jooga war ma inaka wala misaacadan baa laga heesayaa walaalayaan ma inaka waran misaacadan baa laga heesayaa Xasan Sheekh ciidan kan uu soo wado uu doonayo inuu ka soo wado saara meesha ee uu isleeyahay Al-Shabaab taystaafi kuwii kalena xaggan ay ka soo socdaan horyaa sheekadu sheeka halitsay noqotay wiilkii ilaa xalay ilaa daraad majeerteen ayuu la hadlay wiilka ka soo jeeda muxuu ahaa wiilka majeerteen wuxuu leeyahay gar waa yaala naga qabsanaya diyaar galooba dhammaan wuxuu la hadlayay majeerteen kooga inta badan media haysaga ee ugu jira warbixin ayuu soo gudbiyay nimanka weyn soo gaadheen ilaahay baan leenahay nimankii waxay qabsanayaan garowe waa kan codka siidaayo baasi joogan shani tokra ilaahow iimaanka ay qaadba awal tukrag walaga hadlay hadaan garow laga hadlin ma maayinsha garowe iyo qardho aga barana deeqray ku beeganta rayi garow bayaad hadda ay caawa joogan
إيه كسبال لان إيه ماشي تشوفه شاني تونك شاني تونك إله هو إيمانك يا غاد با أول تكرر ولا يا اللي هدان قرو ولا يا اللي بما ينشا قرو هذا ما مركا واحد كسر بندق الحدود دي عيدا آت وحليسة وآت تكو أيوة بقين وحن كتو سيا وحن كتو سيا عيدا كاي صوب بندق سمالا عيدا واحد صوب بندق آل لو قعب صدو أي وحن كتو سيا مع عيدا كو قادرية أجا برنا دي غرنا كو بيغان عيدا كإن كلاريا ee jooga ee waa kan ee waydankii ugu badnaa waka wayna kulaalayaan waka u fiirsada xaggaas ay nigu soo dhaweynaya ma arkaysi laakiin meesha way kulaalaya Soomaaliyeen xaggan ku soo wada ciidankii kale argagixisadi marka meel isku keenay aanu ma garanayo laakiin warar ka soo baxay ganad kala soconaysa taaka taaka way la socdaan Xasan Sheekhna aqoonsigii Soomaaliland uu diiday iyaguna aad oo kacin waxay isleeyeen dagaal bad wax ku yeelay Soomaaliland ay dagaal wax ku meelaysan walaaliya Soomaaliland wada hadal iyo miis baad wax ku yeelaysan walaaliya haddii aad garow waqabsatiin idinku baad dagaal isku furayo wallahi nimankan ma jeerteen kun way ku dagaalamayaan caasimadooda sababtoo ah meeshii baad ugu timaadeen ba waa qalad weey marka haddii aad qabsatiin garow way suurta gashaba ma jeerteen oo dhan baa dhaaranaya laakiin ma suurta galeyso nimanka ma jeerteen way ku dagaalami karaan macalladay ka baxsadaan oo kale way ku dagaalami karaan sababtoo ah dhulkoogi haddii aad ka qabsatiin oo kale لكن أقونسي حسن شيخ نمكن ما تشيرتين إني ما هيان أدوكو أتيق بسنسين لكن حسن شيخ ما كسوها اللي حمر تهداد لي دين مع البوت لما سي جيري إنا إلا حمر ما سي صعونا أقونسي قو إيمانيا هدك دقينة هدك دقينة أقونسي قو إيمانيا حسن شيخ والله لها اللي نمكن دا نمكن دارود كأيا نمكن هوية أقونسي كأيا والله لها اللي هدك دقينة والله ليا دقدقو ما في عنا دقدقو واش شيطان وي صوت حسن شيخ نوك مصبي حب هدي لا درك يصير اسكسر عيدا كبرود دي يوغاندا ولا ليا اوكي برنامج كان قالو برنامج كان قالو ولا ليا واحد لا سوتين ان حسن شيخ هو ديدي اقونسيغا سومالي لا كبعد مركي واشنطن دي سي وكيدي انكو ما اوغولين ان لا اقونسدا سوماليلاند سوماليلاند او ايادونا دردر غليساي اما ان عبد الرساق ادان كو سلام غودوميو اسو غلاي غودوميو ادان كو سلام سوماليلاند او ايادونا دردر غليساي عيدانكيغي كيدكا او كو سيسين قيا حدودها كبعد مركي كتلاابن دولكي دولبانته اينا او تلاابن دولكي ماجيرتينكا ايغونا waxay isleeyeen hadii mar aqoonsiga la niidiido كلي حسن شيخ وحن نقول وجهي كرا عيدا وجوب لي أو مركلي أدنا وقوي قلو قلو سحوغة أو قصب لغو سوك حيو تاسين حسن ومن نقوني سوالان هدي لا يدادق والاس قصب إياه ماشن هوغي هلاك باك سو صعودة لكن كلي وحويا حسن شيخ هذا الكوكو هاد ليو وحيا ببادن أيا لغا فسيرتاي لكن مدبا نيشيغ إياه إذا كان سمال مصبيح وهذا هو ده ella keenay tugarraq dhaafay ee maanta buuca ma jooga waan dhaqdhaqaaqo wax la socona walaaliya qofkii warbixinta doonaya xaggan uu kala soconaya taaka taaka ayaan la soconaya inay garow qabsadaan iyo inay dib uga noqdaan waliba ciidanka laba mid ayaa lagu eedeynaya xasan sheekh hadduu ka noqdo wadahadla Soomaaliland waan la hadlayna ciidanku waxa laga yaabaa inay dib u laabtaan laakiin waxaan eegi doonaa waxyaabaha iyo dhaqdhaqaaqa صعدة حقنا تكون قدود وحن كلا إني شيخي حسن شيخ وحن ليه لو بحنته والله قد طلابي حسن شيخ وحن ليه مجرتين لو كي مجرتين بلا سكواش لو ما تتقال لي سولار حسن شيخ وحن ليه أقونستيك سومالي ليه لابن بيد أيين نقونيسا لابن بيد أيين نقونيسا وحن نقونيسا إن أدني ممكن نقا أقونستيك أو أقونستيك نقا سيشت iyo waxa noqonaysan nimankan in aqoonsiga marka u diido ay ila waligood taas kaga fadhiyaan ayagu qabiiladooda ay kala baxbaxaan oo ninkasta calan sameysto waxa laga doonayaa marka nimanka maakhir calan bay sameysteen Soomaaliland calan bay sameysteen nimanka darawish calan bay sameysteen nimankii gadaburse calankoogii way ka noqdeen oo nimankii imikaysaaq bay la saaxiibeen oo waxay yidhaahdeen Soomaaliland wax noo dhaanta ma jirto
أنا كوجي قفسي تمارك لكن كست على كيس وقفانية أنا ما قرر كره تيك توكا واللي بدت حالي ساتشوكا واحد درك يسا ضد إساقي لا تشار نقدر تتكلم ولا على ضد إساقي لا شركة سنة يا درك إسا مركا نمكي قد بورسي نمكي إسا كل يقعد بالوقت تجي سومالي لين لكن نمكي